munaasabadan ayaa wuxuu u Tirtor Cabdullaahi Maxamed Xirsi qorax ugu dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweynaha Jubbaland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano wax garad ka soo jeeda Jubbaland iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah wax garadka ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu dhawaaqay Tirtor qorax in uu yahay musharax madaxweynaha Jubbaland. ninkii naga xumaanaya hanuka xumaanay ninkii nagu dhaala meel nagu maasheedna annaga cabdullaahi sababo badanaa ku taageeraynaa marka darasaan nahay mara wiilkeenna waaye mar deegaanka kusoo barbaaray deegaanka wax ku bartay mid deegaanka kusoo shaqaynawaaan ka tashanaynana ay yihiin aayaheenna mustaqbalka anna dooranayno musharaxeena wiilkeenna uu na weydiisanayo kalsoonidiisa waxaa fiicnaan lahayd dadkii xildhibaanada ahaayo ama maanta uu sanduuq meesha Jubbaland la dhexdhigaayo codkiina kujuuda inuna la leeyahay aada u fiicnaan lahayd howshaasu waa waqti dheeraas ilaahay idin gaarsiin doona maanta waxaan soo dhaweynaynaa oo maleeshaan u fadhino madaxweynahan cusub ee muqdisho noogu yimid nin kastaa gurigiisu cuntadooda oo dhahaya jubbooyinkan dhiseenaaye war igala qayb gala soo baxa masoo dhaweynina Tirtor Cabdullaahi Maxamed Xirsi qorax musharax madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay madashaasi wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Wuxuu kaloo halkaasi ka sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilkaasi. Waana ka filayay, waana maaragtay, waana abaal nabaan kaga hayaa. Haddana waxaad ogtihiin waxa weeye hadda mayna bilaabatay bahashii taageero afka kaliya lama raaficood bay u baahan tahay. Taas waa taa. Ta labaad oo kale waxaan xaqiiqaa waan ka warqabnaa in deegaanada Jubbooyinka ay dhibaatooyin ama Jubbaland ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Dhibaatooyinkaasi ha ahaadeen dhibaatooyin dhashay muddadii 30 sano ahayd ee la isku tubanayay oo maalinba qof iyo qolo lagu tubanayay. Dhibaatooyinkii la isu geystay oo cadaalad darro leh oo duran leh oo mushkilooyin fara badan leh ama dhibaatooyin dhashay xilliyadii dowladda Jubbaland hadda jirta la aasaasayay oo dadka sida waxa loo qeybiyey dad badani ay u arkaan inay cadaalad ay ka fog tahay. Waxaan haddii la yidhaahdo oo aanu xilkaa ku guuleysano ka shaqayn doonaa, kow waxay horey u dhacay oo muddada dheer dhacayay oo mushkilada in la xalliyo oo dadka Soomaaliyeed runta isu sheegaan oo la isqanciyo oo walaalo iyagoo ah la yahay meesha lagu wada noolaado wax la wada yeesho. Taas waa kow. Ta labaad oo kalena in lagu noqdo wixii hore u samaysmaa oo maamul ahaa la isku dayo in maaragtay si cadaalad loo helo wax la xalliyo oo wax la toosiyo oo dadkii meesha ku dulman ee xaq u lahaa in ay kuraas helaan ee aan helin maaragtay matalaad ay golayaasha siyaasadda ku yeeshaan golayaasha siyaasadda lagu soo daro. Mariam Xuseen Jibriil, Dalasan TV, Muqdisho.